بسم الله الرحمن الرحيم. مقعد عبد الرحمن محمد كوري حلوان جبلان. شركة نغن جرايد وكو ساب سنية هاي دل دورشو ودريري مدى دورشو ودريرتي دورشو الله دريري رساء قرنك همبليانو لين هدانا مدى خير جبلان همبليانو لين مقدي فراد بدنا وحبو إفيي nimcada adigu alla ku siiyo cadowgeeda yeelanaysa anigu reer jubbaland haddaan nahay nimcada rabbina siiyay noocay doontaba ahaato miisaankay doonta ha yeesho bad iyo beri waxay doonta ahaato cadowgeedaanu leena 12 nooca dadka loo masala dhaamaya oodi waa la isku diray dadka reer jubbaland waxay isku haystaan iyo colo dhaxtaa lama leh reer jubbaland waxaan ku baaqayaa nimcada rabbi idin siiyay baa cadowgeeda leedihiin adkaysi ha la yeesho gacmahana ha la isqabsado gacmahana ha la isqabsado haalan loo indha dheeraado dadka annaga naga soo jeedo oo dhadhama raaca ah oo gacanta kale ku jirto ha loo indha dheeraado halka aan ka iri nimcada alle adu ku siiyeen cadow sokeeye iyo cadow shee yeelanaysa cadow shee inuu ku dinuub rabaaba waaba kaa taqalusaya mid ka sokeeyana wax yar baa lagu gadanaya waa dhadhama raac jubbaland ha dhadheer ha yeelato gacmaha ha isqabsato ilaahay baa qoom umad naga dhigay taas halkaas aan kaga soo hara waxaan maqlaayay qoyska qaasatan aniga reesada markaan ahay reerka la yiraahdo reer horaas aan kasoo jeedan xildhibaan jubbaland ah niman reerka aan ka soo jeedo oho janan iyo xildhibaan qaranka oo idaacada soo istaaga oo hadlaya raaligelinna bixinaya eeleen reer faarax ugaas baan raaligelinayna reer faarax ugaas cid u gafti ma leh ayna ma gafi karan annana ma gafi kumaba gafi karnaba walaalaanaha ilaahay baa na wada dhaliyay soomaalidana qolo ku gafi karta maba jirtaba ninkii isaga gafana isagay ma nabadaa leeda ninkii been abuur sameeye oo waxaan la sameyn waa sameyn yirana isaga adduuniya aqraba ay salaamaysaa anagu marka ragga nagii hore oo hadlay nimanka ammaanada haya oo ama madaxweynaha oo soomaaliya ammaanadii loo dhiibay haya baan wax ka sheegnay waa dhaba furan qofka hadduu ammaano haya cabdullaahi yuusuf wuxuu yidhi kursigu baa murtid ahay anigu ma ahayn waxa anagu aan haysana oo waxa anagu aan haysano eedeynayna waa kursiga ammaanada lahaya oo sida qaldan loo isticmaalay ciidamada lagula duulinay duulaanka qarsoon soomaalida sawirka beerta derbiga lagu qabanaya waxa alla wixii mansab gobolka uu lahaa waxa alla wuxuu gobolka mansab lahaa oo dhan baa la leexsanayaa shalayto degmooyinka gobolka waxa iga soo gaaray hay-ada deeq keenay sida luuq oo kale yoonka shalay deeqba ka bixisay gudoonka degmada dadka ugu tuulada badnaa inaan waxba laga siinin baana soo gaaraysa waxyaalaha aanu ka kacnay waxyaalahaasa ka mid ahaa aan ka soo noqdo dadka aan dad aan IQ-goodaba aan dhammaystirnayn xibingaraadeedkooda liita baa la leeyahay waxaa tiinmaan power trap ummaddan dadka u talinaya ma shaqaynaysa waxaas waa dhammaatay cimrigaasi nima wuxuu yidhi wuxuu kii hore ku haray uu kana ula heetinaa waaba la dhutinayaaba hojo madaxweynaha tiiba la dhutinaa maxaa siyaa dare noocii dhabahi buu marayaa noocii buu marayaa uu la dhutinaa wallaahi billaahi meel dhow buuna ku kufayaa meel dhow aan ka soo noqdo ka soo hara halkaas soomaaliya ninkii ilaahay u garto rag badan walle raggaas aniga aan arkay uu yidhi taladooda ma dhowo ninkii loleyda aniga lo baan inta badan iyo dadkaas reconfort hadaan nahay oo jubbaland looda iyo geela ayaan yu sareynaa looda markuu galabtii ay joogto oy socoto oo reerkiina uu ka yar fog yahay gulf wax la yaraa la isticmaala walle loodan gulfkeedaan arkaa uu yidhi ee gurigeeda ma dhowo
ولي رجع الصومالي ما أنت هنك كهاي قلوف كذا أركاي وحاوة فرماج هاي إسرورية إلى هاي أنتوا عارفوا هاي ستاي تاس تاسن كسرة أنا قلوف كنا جوا ديري هاي ترى هذا نظر وافق تاي حسب هذا نظر وحن ليه الصومالي الصومالي وحوق بعهم تاي دوهرشين وما بعنا ذات كإن لقى قيبي حسب هذا ترتمايا oo qaranka iyo madaxda xisbiyada ee dowlad goboleedada Soomaali waxaan ugu baaqayaa dad way dibeysantay dib u heshiisiin sameyn kara ku baaqayaan waa daba martay dawladdi oo farmaajo hoggaaminayay dib u heshiisintu waa daba martay inay daba martay waxa uu sabab inay daba martay Soomaaliya ninki tuulo deganaa iyo ninki caasimada deganaaba 10 nin ugu maal qabeensan 10 nin ugu xigmada badan 10 nin ugu geesan ba talada 30 sano soo haystay muxuu sameeyay toban labada nin ugu liidata ugu hantay iyo fakhri ah labada nin ugu tabar liidata labada nin oo magaranaysa ugu aqalaga liidato qol kasta oo imaamadaya dalkana wuxuu la soo maray waa la dhibooday dhiba dhacay dhibki dhacay buu si joogsinayna dabii maxaa si aad rumaraya in qoomka meesha degan umada meesha qofka ugu liita loo magacaabo qofka kiin farasta nabiga iibsado kale mid baa waxa jiray xilliga nabiga faras kun dirham joogta baan u yimid 100 dirham iga sii 100 dirham iga sii markuu yiri waxa qaatay 100 iga qaatay mid kale u yimid xiriir war faras taa 100 dirham baan ku gatay sii 100 dirham ku gatay ahaa oo faras shaal lug sii 100 maxay iska gatay kun baybi joogta dirham sii ilaahay jiray xaq ku soo saaray nabiga maxad baan ku dhaartay 100 dirham lacag wax ka badan ba adduunka inay joogan aniga maan ogeyn marka waxaa la soo saaraya qof 100 shilin hadii la siiyo gacantiisa ruugaya baa dadka loo imaamadaya aan magaranaysaa in gurigan wardii ka noqon boldor lugsiin hadii la hayo dhilaaba man power trap ama waxa laga dhigaa madaxdi gobolka ninki haystay ama ba qaatil ah hal qodob baa ii haray jubbaland anagu rag baan dooranay isbeddel doon baan ahayn madax kale si joogtay cadaw shee cadaw nooc doon waa na dhax galay Jubbaland waa la isku diray hadii la isku diray waxa dhacday heshiiski dhacay waa la xaraantimeynaya ninki dambiilaha oo soo qabteen markii hore maxaa isku soo dhigeen bay gobolka ay leeyeen magacow taasi maxalaal ba ninki dambiilaha oo la soo qabtay isoo ka tinay saxmar rakeere ba cajalada dhanka kale inta rooga anaga gobolki noo magacaabay war anaga ilaahay baan abuurtay dad baan nahay dadkuna waxa xukuma dadka wax garanaya sideedaba ama xeer hoosaad ku xukun ama xeer loo dhan yahay ku xukune qofko ama mid islaamnimo ku xukune dadku waxa xukuma dadka saaxibul aqliga marka dadku marka nin magaranaysa isaga dambiile ahay oo la soo qabtay oo ama soo qabtay ama cadaalad darro lagu soo qabtay ama cadaalad lagu soo qabtay ninkii baa la leeyahay hadal waxa qortaa in magaranaysa barasa bijaab waxaasi wax dadka u cuntoma maaha kan joogow oo danaynay inay dowladii cadaalad jirto cadaalad ma jirto dalka doorasho u dareeray doorasho loo dareeray kasoo qayb gal asalaam